حزبي وطني امبستر محمد علي. أدوم هسنتين aad baad mahadsantiin waynu bilaabanaynaa hal kelmad oo aan laba daqiiqo keliya ka badnayn ayuunbaa idinka horeynaysaa toos baynu su-aalaheena u gelaynaa marka insha allah axmed nuur oo inspier group ah dhammaan halkaad dhallinyarta fadhida waa inspier group aad baan ugu mahad celinaynaa shaqadii fiicneed ee xalay qabteen caawa nagala qabteen ka shaqeeyeen بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا نبينا مولانا محمد مدن يا اليوم مروين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل مهمة مدشان واحد تهي دوتا ينسوغ نيو دحيسو مرشحين تم دحوين كحيقين كمورية سومال لان حسي حتى واحد دون يأين عن هل كلمة كحسو تاريخ دي حالي دعضي xali soomaaliland waxay u noqonaysaa maalin u suntan oo astaan gaar ah u leh 26 sano soomaaliland jirtay soomaaliland xali waxay u heshay saaxad bay u heshay ay ku tusto adduunyada qaangaarnimada dimuqraadiyadeed dhismaha qaranka iyo ixtiraamka madaxda qaranku ay ku soo bandhigi karaan arrintaa waxaa suurtagelisay kooxda da'da yar ee halkaa fadhida oo iyadu garowsatay ama aragtay kaalin bannaan oo ah in awoodda dhallinyarta ee qaranka Soomaaliland loo isticmaalo sidii bulshadan horumar loogu keeni lahaa. Xalay taariikhda waxaa ka mid ahayd in marka la eego saxaafadda social media-da in Soomaaliland markii ugu horeysay ay qaadatay kaalinta koowaad oo ay daawadeen 3 million oo qof ama ay ka bixiyeen faallooyin ama ay tilmaamo ka bixiyeen taasoo muujinaysa in marka wax wanaagsan aad haysato ee laakiin aan la ogeyn ay haboon tahay inaad marto wadooyinkii lagu soo bandhigi lahaa. Waxyaabaha ugu waaweyn ee Soomaaliland 26 sano deedeysa waxaa ka mid ah ictiraaf. Ictiraafkuna wuxuu u baahan yahay shuruudo. Shuruudahaasina waxay u baahan yihiin garowsiyo. Garowsiyahaasina waxay ka yimaadaan unugyada dunyada isku raacdo ee ugu horeysa qaramada midoobay ama wadamada jaarka ama wadamada kale. Haddii aanay warka ahayn, haddii aanay ogeyn waxaad hayso, haddii aanay ogeyn shuruudaha si aad u buuxisay, marnaba ma hirgelayso inay ku qaraabaan. Taana waxaa hirgelisay Inspire Group. Ugu dambeyntii waxaan xusayaa Inspire Group waxa qura ay u taagan tahay inay tahay inay awoodda bulshadu ay u leedahay inay madaxdeeda la xisaabtanto, inay adduunyada la xisaabtanto, inay wadamada jaarka la xisaabtanto ay soo bandhigto. Waayo 26 sano markastoo aan hadalno waxaan ku doodnaa Soomaaliland nabadgelyo gaadhay, horumar bay gaadhay, wasaaraday dhisatay,
laakiin waxaan ognahay inay hal wax ka maqan tahay Soomaaliland taas oo ah isla xisaabtanka ama accountability ga wax loo yaqaan marka waxaan taaganahay halka waxaad ku aragtaan ready to change waxaan u taaganahay inaan bulshada u abuurno madal ama meel ama aqoon ama maskax lagu soo bandhigo lagu carbiyo bulshada sida madaxdeedu u la xisaabtanto markaasunba ama cadaalad la helaya ama horumar la helaya waayo tusaale qofka madaxdi waa shaqaalaha bulshada marka qofka shaqaalahana in la xisaabtamo xaq baa loo leeyahay marka Soomaaliland la xilaa taas oo hadaad cid kasta weydiiso ugu dambeyntii waxaan u sheegayaa in aan wali lahayn qof siyaasadda soo maray ama hoggaanka soo maray oo inta la xisaabtamay layri waxbu kharibay waxay ku tusaysaa waxa weeye bilaadanka uu sameeyay wanaag iyo xumaanta qofna hawl marka loo diro waxa weeyahay waxna wanaajin kara waxna wuu xumeyn kara marka arinta isla xisaabtanku waxay naga dhiman anaguna taasan diyaar u nahay inaan bulshada u soo bandhigno oo aan ku carbino marka saaxiibaday waa maadsan yihiin waa niman daayara waa niman aqoon yahanna waa niman u diyaara inay mujaahidiinta cusub ee bulshada noqdaan assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aad baa maasantiin musharaxiintana waxaan rajaynayaa guul baan rajaynayaa guushii xalay waxa qayb weyn ka qaatay sharafti ay muujiyeen musharaxiinta saddexda xisbi oo ahayd inay ku koobnaadaan shuruucdi marka iyagana waxaan rajaynayaa insha Allah inaa taamid la mid ah caaway sameeyaan aad baa maasantiin salaam aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh aad baad mahadsantiin anshaxaya nidaamkeenu ilaashanayna si toos aynu barnaamijkeenu u gudagelaynaa waqti badanna ma qaadanayna haddii allah awoodda leh uu qadaro waxaan u yeedhayaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga ucid professor axmed cabdi muuse abyan koonaha u sheeyuu leeyahay waxaan u yeedhayaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga kulmiye ahna madaxweyne ku-xigeenka haatan mudane cabdiraxmaan cabdilaahi saylici dhexda waxaan u yeedhayaa iminkana musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga wadani ambaasador maxamed cali aw cabdi qodobada aynu ilaalinayno waxaa ka mid a sacabka marka su-aalaha laga jawaabayo markay soo daadegayaan iyo markay korayaan baynu leenahay qofna qofka kale ku-xigaha ixtiraamo hadalkana aynu yaraysanno waqtigana waynu koobanaynaa waqtigana waxaan jecelay inay waaxda farsamadu siciid waaxda farsamadu waqtigana waynu koobanaynaa laba daqiiqaynu u daynay waqtigeennii su-aalaha hore laga jawaabayey haddii ay idinku filaatana waa sax hadday idinku filaan weydo waqtigu idinka dhacana waa idin iska joojin qofkay ku filnaataana dhexdu kaga bixi laakiin waynu koobanaynaa aad baynu u koobaynaa insha allah su-aasha ugu horeysa waxaan weydiinayaa musharax sharaxaad kooban naga sii amaba nooga sheeg sababta aada ugu habboon tahay jagada madaxweyne ku-xigeenka ee aad ku doonayso inay dadku ku doortaan xisbiga aad u tartamayso waxaan weydiinayaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga ucid professor axmed cabdi muuse abyan بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين
نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وحالا يقول دورنا يا وحان أوه هاي هردع يتلمان مستقبل كعصوبة سومالي لان أوه إن للسيارة لن يرد فرصة أي كغاقب غالان سياسة ده. وحان لا يقول دورنا يا إن آنستان أوه هاي مدني مدى سومالي لان يحفظ لهان شهيدة إن وحا aad ogtihiin aad aragtaan in labada murashax saaxiibaday ay isku deegaan ka soo jeedaan aan ka soo jeedo darafka kale marka een waxay murashaxnimadu astaan u tahay midnimada iyo xadaraanshaha Soomaaliland een dhalinyarada Soomaaliland oo ah mujtamaac inta ugu badan 107% in ka badan oo la ihmaliyay oo la dayacay waan la siin fursad shaqo iyo mid ay ku soo fuulaan salaanka siyaasadda hayray iyaga ayaa mustaqbalkii wadanka kuwana waxaan waahay dhirigelin hordhac baan waahay een waxaan ahay mustaqbalka cusub ee Soomaaliland sababta lagu doonayo waa taa waxaan leeyahay khibrad iyo aqoon igu filan in aan la imaado maamul wanaag aan ku maamulayo qaranka Soomaaliland iyo hay'adihiisa dastuuriga ah een waxaan inta raacinayo ku daraya aniga iyo xisbiga igu labadayduba wax lugo kuma aanan lahayn xukuumadii Soomaaliland hadda jirtay ku horatoona kuma aanan milmin rekordkayagu waa clean saaxiibaday labadooduba waxay ka soo jeedan laba xisbi oo ka soo qayb qaatay ama kamid ah xukuumadda hadda ee kulmiye een anagu waxaan leenahay record clean ah xukuumadda ama corruption kan waxyaabaha lagu dhaliilay xukuumadda anagu qayb kama aanan ahayn taasina waxa weeyaan waxyaabaha lagu dooranayo aan kaga duwanahay saaxiibaday od maadsantay isla su'aasha maxaad sharaxaad kooban nooga sheegi kartaa sababta aad ugu haboon tahay jagada madaxweynaha ku xigeenka ee in codka lagu siiyo xisbigaaga aad ku doonayso mudane cabdiraxmaan cabdillaahi saylici musharax ku xigeenka xisbiga kulmiye بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله مدن يا شيخ مروي كان فدي مرق السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سلام كدب وحن اوغو مدن هي اما انوغو شرحان هي لبا قودب قودب كواد انيغو اه نين واي ارغا اسلام كان بلشديسا وحي ظروف سو مري الا ما انت الكل لخريي soo dhex joogay garan karaya dhibaatadooda iyo baahidooda isla markaana dalka soo bilaabay kana soo qayb qaatay dib u dhiskii dalka dib u heshiisiintii iyo dimuqraadiyadda maanta socotaba waxa kaloon lagu dooranayaa ama xisbiga lagu dooranayaa muddo 7 sano shaqaynaynay isbeddelka dalkan ku sameynay ee muuqda oon qayb ka ahaa iyo anagoo ku hameyna in hawsha aan soo qabanay ee muuqata wixii ka qabyoobay ama goldorro ka soo muuqdayna in ay marti halka ka sii ama qaadno oo aanu diyaar nahay wixii la tabayo ee marti ka dhiman ama hawliin 7 sano awooday naga qabyoobay saa u dhameystir lahayn taasaan marti aan lahayn saaxiibada harayga jooga aan kaga waaya aragsanahay in dalkan iyo dadkani anugu aqoon badanahay waxa lay dhaqtarku wuxuu aan daweeyaa markuu cudur garto hoggaamiyuhu waa saaso kale haddii hoggaamiyuhu garaneen baahida bulshadiisa iyo sida uu dhaqantay isoo nooshahay ma daweyn karo taas aan marti kaga doonahay walaalayga la tartamaya awan maasanta isla su'aasha sharaxaad kooban nooga sheeg sababta aad ugu haboon tahay jagada madaxweynaha ku xigeenka ee aad ku doonayso inay codka ku siiyaan dadka ku taageersan ee xisbigaaga aad taageersan tahay amaba aad ka soo jeeday ee wadani ambassador maxamed cali aw cabdi bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan ugu haboonahay in la ii doorto jagada madaxweynaha xigeenka xisbiga wadani Soomaaliland waa dal yar wadal u baahan inuu helo aqoonta dadkiisa dadka way aragaa
inay u hoggaanka u qabtaan. Waxaan leeyahay aqoon iyo khibrad aan muddo badan dalka iyo dibaddaba kaga shaqeeyay. Waxaan waayo arag u ahay xiriirka dibadda, dalalka adduunka. Soomaaliland waxyaalahay u baahan tahay waxaa ka mid ah inay adduunka ka hesho ictiraaf. Waxay u baahan tahay in laga dhigo dal soo jiita maalgashiga adduunka. Waxaan aqoon u leeyahay dalalka adduunku sida u shaqeeyaan oo muddo badan hay-adda dibadda aan ka shaqeeyey, dalka dibaddiisana aan ka shaqeeyey. Waxaan leeyahay waa waqtigii qofka aqoontiisa iyo khibraddiisa dadka iyo dalka Soomaaliland uu ku soo celin lahaa. Waxaan leeyahay aqoon aan ku kaga qayb qaato horumarinta dalka. Waxaan leeyahay waayo aragnimo iyo aqoon aan u leeyahay dadka Soomaaliland waxyaalahay u baahan yihiin oo muddadii 5 sano u dambeeyeyna ani aad u daraaseeyey. Waxay u baahan tahay aqoonta aan leeyahay oo kale. Waxaan horumarinkee ka qayb qaadanayaa inuu dalku helo uu ka mid noqdo dariiqa horumarka adduunku wadannada ay horumaray ay ku tallaabsadeen. Waa aqoon iyo waayo aragnimo iyo khibrad u baahan si looga saaro faqriga iyo baahida iyo qoqobka ay adduunka ka gashay ee aanay helin ictiraaf. Aad iyo aad baan ugu dadaalayaa. Waxaan ku hamaasilahay waad ku haboon tahay shaqada madaxweyne ku xigeenka madaxweyne ka xisbiga wadanka. Waad mahadsan tahay. Ka dhammaaday waqtigu. Su-aasha labaad baynu toos u gelaynaa. Sidee loo heli karaa Soomaaliland la wada leeyahay oo dhammaan dadka reer Soomaaliland bari ilaa galbeed ay ku qanacsan yihiin? Waxaan weydiinayaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga kulmiye mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici. Bismillaahi raxiim. Waxaa lagu heli karaa qaran ummadda reer Soomaaliland wada leedahay in ummadda reer Soomaaliland ay hesho hoggaan iyo tiim ka wada mar dhaliya inay la gaadho in reer Soomaaliland wada yeeshaan. Taasi kow ay ka tahay in saami qaybsiga dalka oo tala qaran loo saaro waxyaabadu kala tabanayaan. Oo ninka maanta waan isleeyahay waad bilowdeen wax badanna waad ka tarteen oo muddadii aan joognay walaalahayna gobolada Bari oo maartay saaxadda dalka ka maqnaa aan isleeyahay wax badan baad ka qabateen oo kusoo kordhiseen oo maanta maamulkii dalka aan gaadhsiinay ilaa xuduudihii iyo in la sameeyo shirar fara badan ama maartay la tashiyo fara badan oo heer qarana oo lagu saxayo arrimahaasi iyo in wixii waddanku leeyahay khayraad oo cadaalad si cadaalada ummadda loogu qaybiyo ayaa waxay keeni kartaa inanka reer Soomaaliland ee sool jooga iyo ka lagucado joogay in dareen la dareensiiyo in dalka wada leeyihiin wixii waddanka khayraad u yeesho in si siman oo cadaalada loogu qaybiyo wax ka mid ah waxyaabaha keenaya wada lahaanshaha. Marka laga yimaado saamiga oo ummadda hesho system u siman oo damaanad qaadaya qof kastoo reer Soomaaliland meeshu aad joogee inuu xuquuq siman ku leeyahay dalkan iyo dadkani. Waad mahadsantahay. Isla su-aasha, sidee loo heli karaa Soomaaliland la wada leeyahay oo dhammaan dadka reer Soomaaliland bari ilaa galbeed ay ku qanacsan yihiin? Musharax ku-xigeenka xisbiga wadani mudane Ambassador Maxamed Cali Aw Cabdi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Soomaaliland si ay u noqoto dal hore u mara oo adduunyada wax la qaybsada oo la ictiraafo waxay u baahan tahay inay iyadu horta is-ictiraafto. Waxay u baahan tahay ictiraafka guduhu wuxuu ka imanayaa in Soomaaliland gobollada oo dhan cid kastaba ha degtee inay ku qancaan
wixii khayraad dalka yaalla maamulka yaalla inay wada helaan cadaalad ay u siman yihiin inay helaan khayraadkooy qaybsadaan wixii waddanka ka soo baxa oo ay u siman yihiin laakiin maanta ma muuqato oo dowladda jirtaa toddoba sannado u dambeeyey waxaa muuqda tabashooyin iyo cabashooyin baahsan oo bariya galbeedba taasina waxa u sababaa dowladda jirta ee kulmiye oo arrintaasi wax ka qaban weyday hadday wax ka qaban weydayna imika inta dambe waxba ka qaban kari mayso marka waxay u baahan tahay somalilan in la ysku keeno gobollada in distoorka loo furo in saami qaybsi ay ku qanacsan yihiin ay helaan oo dadka laga talageliyo oo gobollada oo dhani ay keenaan ciddii uga doodi lahayd oo ay ku qancaan oo dabadeetana la helo cid waliba qof yar rag iyo dumar bariya galbeedba inay helaan wixii ay ka sugayeen dalka ay xaqa ugu lahaayeen wax kale cidna dooni mayse cid waliba waxay raadinaysaa xaqeega taana waxaa sugi karta dowlad hannaanka cadaaladeed iyo sinaanta ku shaqaysa oo aqoonteed leh oo ku talagalkeed leh oo ku dhiirashadeeda leh waan rajaynaynaa inay dowladda waddani arrintaa hirgelin doonto oo dalku sinaan doonoaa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 a
dadka reer Soomaaliilan bari ilaa galbeed ay ku qanacsan yihiin. Waxaan weydiinayaa musharax ku-xigeenka xisbiga UCID Professor Ahmed Cabdi Muuse Abyan. Waxaa loo heli karaa marka hore in la qiro oo la qiro in ay jiraan wax wada lahaansho la'aan ama awood qaybsi rasmi ah oo ay u siman yihiin gobollada Soomaaliya inaanay jirin. Taa marka aad qirto oo aad fahanto ayaad hoggaamiye ahaan ku dhaqaaqi kartaa in aad markaa aad wax ka qabato. Laakiin waxaa ka muuqatay xalay murashaxa kulmiye in aan uba qirsanaynba in mushkila jirto. Waa ay jiraan qaybo ka mid a Soomaalilan oo ka maqan awood qaybsiga, dhaqaalaha, siyaasadda. Waana maanta ay u fadhiyeen madaxweynaha jamhuuriyad Soomaalilan iyo guddoomiyaha murashaxa xisbiga UCID Faysal iyo maamulka Khaatumo magaalada Caynaba. Waxaan ognahay murashaxa kulmiye oo Cabdiraxmaan uu loo ordayo inuu ka yidhi boorame, waan u soo barinay gobollada Bari wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga. Waxaad og tihiin in uu yidhi oo aniga hortayda ka yidhi, Faysalow ma ahayn inaad ka soo qaadato madaxweyne ku-xigeen gobollada Bari. Shaqsiga noocaasi ma midayn karo Soomaalilan, sumana keeni karo. Annagu waxaanu nahay UCID ahaan xisbigii bilaabay aniga iyo hoggaamiyuhuba in gobollada Bariga, gaar ahaan Sool Sanaag iyo gobollada Buu-Hoodle, in laga shaqeeyo nabadayntooda, in wadahadalladan socda hadda anigu aan qayb ka ahaa, guddoomiyuhuna uu qayb ka ahaa, oo murashaxa kulmiye aanu aaminsanaynbaba isagu ama uu kaba soo horjeedo. Waxaanu aan xisbigii bilaabay iyo ashkhaasti bilowday baanu ahayn Soomaalilan aan wax wada lahayn oo ku qanacsanayn oo aan midaysnayn, horumar gaari mayso, ictiraafna heli mayso. Insha allahu tacaala xisbiga UCID haddana wuu fadhiyaa wuuna ka shaqaynayaa. Aad baad mahadsantay. Maxaad ku kala duwanaan kartaan ee aad labada musharax ee kale kaga duwan tahay aragtida ah midaynta Soomaalilan? musharax ku-xigeenka xisbiga Wadani Ambassador Maxamed Cali Aw Cabdi. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan kaga duwanahay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga kulmiye. Dhibaatada jirta ee tabashada dalka jirta ee ummadda reer Soomaalilan gobollada Bariga iyo Galbeedka iyo meelo badanba la tabanayo, laga cabanayo saami qaybsi la'aan may ictiraafsana. Teeda kale waxba kamay qabanin. Anagu waxaan leenahay taas dhibaataa jirta, waa in si degdega wax looga qabtaa. Taasaan kaga duwanahay musharaxa kale. Waa ku waafaqsanahay in la ictiraafo dhibaatooyinka jira oo la aqoonsado. Aad baad mahadsantay. Isla su-aashan labada musharax ee kale ee xisbiyada UCID iyo Wadani, maxaad kaga duwan tahay
maadaama waa tahay musharax ku-xigeenka xisbiga kulmiye cabdiraxmaan cabdillaahi saylici aragtida ah midayn somalilan oo la helo bari ilaa galbeed maadaama ay tabasha jirto. bismillahi raxmaan raxiim. waxaan isleeyahay waad sheegtay, waxaan kaga duwanahay, waxaan ku maraysaa arrintaasi wadahadallada socda, ehimkaba socda oo laan xoojino oon annagu bilownay oo reydi maantana meel gaadhsiinay wax badan la tabanayana oo dad ka tabanaya somaliland. haddaanan ictiraafsanay ina somaliland wax laga tabanayo, maana u howlgalleen dhaqaalaha intaa laga hantay intaa lagin maanan gaadhsiineen. maantana ma timaadeen reer sool oo 7,000 qof ama 8,000 qof ka codayaan oo somaliland ba maartay ogoleyn waxa ka socdaa inay maanta 7,000 qof isku diiwaangeliyaan inay ka mid noqdaan somaliland. waa may gaadheen taas waa maa ognahay inay tabash jirto kana howlgalnay. waxaana ka doonahay inaan waxaan leeyahay wax hogaamiye iyo ku-xigeenkiisu kaliya samayn karaan maaha arrintani. waa arrin anuga qorshaygu waxa weeye tala qaran ood mahadsantahay. isla su-aasha kala duwanaanshahagaad kaga duwantay musharaxiinta kulmiye iyo wadani ee ah midaynta somalilan bari ilaa galbeed, professor axmed cabdi muuse ebyan, musharax ku-xigeenka xisbiga ucid. waxaan kaga duwanahay murashaxa xisbiga wadani wuxuu yidhi cabasho iyo tabasho. anu ma odhanayo, waxaan leeyahay waxaa jirta wax wada lahaansha la-aan tawan kaga duwanahay, laakiin waxaan ku waafaqsanahay inuu aaminsan yahay in mushkilo jirto loona baahday in la xalliyo. waxaan kaga duwanahay murashaxa xisbiga kulmiye in hoggaankiisu aanuba aaminsanayn mushkilo inay jirto, inaanu aaminsanayn wadahadallada socda, in aanu aaminsanayn baba sida ka muuqata hadalladiisa in bariba cidi ka jirto. waxaan kaga duwanahay labadoodaba anigu inaan ahay cidda bilowday ee ka shaqaynaysay ee wadahadallada ee ku qancinaysay gobolladaas in dantoodu ku jirto inay ka mid noqdaan somalilan oo mid ah ay wax la qaybsadaan. taana waa kaga duwanahay aniga iyo xisbi ahaan iyo guddoomiyaha iyaguba. aad baad mahadsantahay. way su-aasha kale wada shaqaynta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waa u muhiim habsami u socodka iyo hannaanka dowladnimada. sidee baad ula shaqaynaysaan musharaxiintiina madaxweynaha haddii ay ku guulaystaan jagada madaxweynenimo ee dalka? waxaan weydiinayaa ambaasador maxamed cali aw cabdi. bismillaahi raxmaan raxiim. waa run, waa muhiim, waana arrin aad iyo aad inay u hirgasho loo baahan yahay labada musharax madaxweynaha iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku inay yihiin dad wada shaqeeya oo isku kalsoon. diitaa la waayo oo ay dhacdo inay isku hor yimaadaan labadu oo ay mar walba murmaan taladii dalku waxay ka baxaysaa halkii loogu wajahnaa iyo sida ay u socon lahayd. waana ogeyn xukuumadda kulmiye madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku dhowr jeer ba isqabteen oo ay keentay xitaa in madaxweyne ku-xigeenku uu ka dudo oo ka baxo oo la dhexdhexaadiyo oo khilaafkoogii meel u gaadho. taasi waxay keenaysaa inay annaga iman mayso oo madaxweynaha haddii aan ku guunaysano talada waa nin aan aqoon u lahay jaamacada ka wada baxnay, wada shaqayn fiican baanu yeelananaa, tala wadaag baanu yeelananaa oo waxyaalaha igu dhiirigeliyey inaan dalka ku imaado oo aan jagadaasi ku dhiirada inaan qabto. haddaanan dalka waxba kusoo kordhinaynin baahi shaqsi uma qabo umana imanin, laakiin waxa la somalilan way kuu baahan tahay madaxweynaha. haddaan ku guulaysano taladana madaxweynaha waxaan ku kalsoonahay 100%, inaanu wada shaqayn yeelananno, isku kalsoonaananno, aan lana dhexdhexaadinaynin, aan cidina dhexgelaynin, aanu talada dalka wadaaganno. talada aan soo jeediyana ay meel muhiima ka qaadan doonto oo u tixgelinayo ana noqon doona maadaama ahay qofka labaad inaan isaga ku biiriyo taladayda si dalka hogaamin toosa u helo dalku. waa ta loo baahan yahay, waana ku kalsoonahay, waana wada shaqayn doonaa insha allah. waad mahadsantahay. isla su-aasha wada shaqaynta madaxweynaha
iyo madaxweyne ku xigeenku waa u muhiim habsabi uun socodka iyo hanaanka dowladnimada. Sidee baad ula shaqaynaysaa musharaxaagu haddii uu ku guulaysto jagada madaxweynaha? musharax ku-xigeenka xisbiga kulmiye mudane cabdiraxmaan cabdillaahi saylici. bismi illahi raxmaan raxiim. aad iyo aad waa saas sheegtay, waa arrin muhiima. qaran bay hogaaminayaan, madaxweynaha madax ku-xigeenku inay isfaham yeeshaan oo ay meel uga soo wada jeestaan danta qaranka, oy wada shaqayntooda wanaagsanaato waa lafdhabar. waxaase meesha ku jira dastuurka dalku awoodaha madaxweyne ku-xigeenka uu siiyey oo aada u kooban, iyo awoodaha madaxweynaha oo boqolkiiba sagaashan oo kale fogaashaha keenay, mar walba waxay keeni karaysaa wax cabdiraxmaan iyo siiraayoun ku dhacay inay isqabtaan maahine. mar walba laba kastoo soo martay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen way isqabteen, kuwa soomaaliya joogaa mar walba isqabtaan ee isku xigaa. waa duruuf taalla oo wuxuu markuu job description ama wuxuu kala caddayn ama labada qofte kala aragti noqdaan iyagoo isku danuun wada arkaya, khilaaf waa wax meel shaqa taale khilaaf yaalaa. wuxuu ku maamahay ninkii yidhi af tobanka neef laa yidhi waan iimaan qabaa dariba imaanta way kaa adigu waxa weeyaan inkastoo madaxweyne kuxigeen soo maraay duruufta taalla waa arki doonaa horta, laakiinse way fiican tahay in labada qof ee walaba doortay ay wada shaqeeyaan oy maaratay isku aragti noqdaan oy maaratay dalkan iyo isku lexjeclo noqdaan. waa mid aad iyo aad u muhiima. waxaana maanta korsoonahay madaxweyne ku-xigeenka maanta madaxweynaha wada sharxanahay runtii in badan baan soo wada shaqaynay, hadduu khilaafna soo dhex marayna waa soo dhammaysanay. sida maaratay reeru markay dhismayaan waxaa la hadduu reerku dibadda isqabsigu iskaga dhammaado muu gudaha galo maaratay uu ka soo dhammaadaa. kalsooni badan baan qabaa maanta inaan aniga madaxweynuhu wada shaqayn doonno, musharax madaxweynuhu dalkana si aan dhisi doonno, horumarkiisa ka shaqayn doonno. aad iyo aad baan u kalsoonahay. waad mahadsantahay. wada shaqaynta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waa u muhiim habsami u socodka iyo hanaanka dowladnimada. sidee baad ula shaqaynaysaa musharaxaagu haddii uu ku guulaysto jagada madaxweynaha ee aad u tartamaysaan musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga ucid professor axmed cabdi muuse abyan? waxaan ula shaqaynayaa si wada tashi iyo talawadaag iyo daacadnimo iyo danta qaranka ku dhisan. waxaa annaga noo barnaamija oo barnaamijkayga ka mid a siyaasadda inaanu furno dastuurka boqolka maalmood u horeeya, inaanu siino madaxweyne ku-xigeenka awood dastuuri ah oo ay hoys imanayaan hay-adaha dowladda qaar ka mid ah. ma noqonayo madaxweynaha ku-xigeenka xisbiga ucid haddaan ku guulaysano talada waddanka madaxweyne ku-xigeen keliya ee xilkiis uu yahay marka madaxweynuhu safro inuu ku siman noqdo, madaxweyne ku-xigeen laga xanqarsado wasiiradu ay ka awood badan yihiin, cidda uu casilo ama shaqo ka joojiyana shaqada lagu soo celiyo oo la dalacsiiyo weliba sida hadda dhacda. marka waxaanu noqonaynaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen leh awoodo sharciya oo dastuuri ah. dastuurka Somaliland waqtigii la sameeyey awoodaha badan la siiyey madaxweynaha, duruuftiisu maanta way ka duwan tahay, waddanku waa koray, wuu isbedelay, wax badan baa isbedelay. waxaa daruuri ah in la furo, aanu furi doono dastuurka, awoodna aanu siin doono madaxweyne ku-xigeenka oo markaa madaxweyne ku-xigeen shaqaynaya oo awood fulineed leh uu noqdo, ee aanu noqon madaxweyne ku-xigeen bilaa shaqa marka madaxweynuhu joogo. madaxweyne ku-xigeenku wuxuu mudan yahay ixtiraam, wuxuu mudan yahay in madaxweynaha iyo isagu ay noqdaan labada qof isugu dhow. maaha in madaxweynaha ay madaxweyne ku-xigeenka ka xigsadaan ay uga dhowaadaan wasiiro ama wasiir ku-xigeen ama wasiir dowlayaal sida hadda jirta. wuxuu noqonayaa madaxweyne ku-xigeen muuqda oo shaqaynaya oo qaranka u shaqaynaya oo awood fulineed leh. aad baad mahadsantahay. maxaad kaga duwan tahay labada musharax ee kale isla su-aasha wada shaqaynta madaxweynaha? daqiiqad kooban baad haysataa. musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga wadani ambassador maxamed cali aw cabdi. bismi illaahi raxmaani raxiim. waxaan kaga duwanahay kalsoonida
aan ku qabo anoo adeegsanaya aqoonta aan isku leenahay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Watani. Kalsoonidaas aan qabo ah inayna dhacaynin wax khilaafa oo nala yimaada, inayna dhacaynin faquuq wasiirada iyo xukuumadda qaarkood albaabadooda u xidhan yihiin oo laga tashado oo meel cidla amar bar fadhiista. Waxaan kalsoonahay inaan noqonayo madaxweyne ku xigeen talada dalka wax ku leh oo la tixgeliyo. Waxaan aaminsanahay inaan la helayo jaanis ama fursad aan talada cilmigayga iyo taladeeda ku gudbiyo oo waddanka lagu qaato oo madaxweynuhu aqbalo. Waad mahadsantay. Su-aasha lafteeda, kala duwanaanshahaas aad labada xisbi, labada musharax ee labada xisbi kaga duwan tahay, maxay tahay hannaanka wada shaqaynta madaxweynaha la doorto ee aad ku-xigeenka u noqonayso? Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici, maxaad kaga duwantahay labada kale? Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Waxaan kaga duwanahay, waan isleahay maanta musharaxa aan wada sharaxannahay waa musharaxa ugu wanaagsan Soomaaliland, waa musharaxa dalkan iyo dadkan wax badan soo qabtay, waa musharax soo maray dariiqooyin farabadan soo maray. Aniguna waxaan musharaxa maanta 7 sano oo waayaarnimo haysta, marka waxaan qabaanuhu inaan maanta noqonayno labada qof ugu habboon ee dalkani wax ka bedeli kara, taladooduna ay meel midaha ka wada noqonayso. Wixii hor loo tabayana isbedel ka imanayo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen labada la wada doortay oo karaamiya sharaf ku wada shaqeeya inaan noqono, yaan rajaynaa. Taasaan ka duwanahay. Waad mahadsantay. Isla su-aasha, kala duwanaanshaha wada shaqaynta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee madaxweynaha la doorto, haddii lagula doorto, aad kaga duwan tahay fikraddaadu muxuu yahay labada musharax ee kale ee Kulmiye iyo Watani? Professor Axmed Cabdi Abyan. Waxba kuma waafaqsani, waxaanse kaga duwanahay. Waxaan kaga duwanahay labadaba. Noomay sheegeen wax barnaamij siyaasadeed oo qeexaya ama siinaya awood madaxweyne ku-xigeenka. Taasi waxay keenaysaa in xaaladda hadda jirta ay sii soconayso. Waxaan kaga duwanahay murashaxa xisbiga Watani wuxuu yidhi aqoon baan isu leenahay murashaxayga oo iska hor iman mayno. Waxaan ognahay murashaxiisu inuu ku-xigeenkiisii kula feertamay baarlamaanka. Waxaan kaga duwanahay murashaxa Kulmiye waxaa sii soconaya hadda jirta. Nooma sheegin oo maanaan maqal wax bedelaya xaaladda hadda jirta. Sidaas unbay sii ahaanaysaa. Weliba intaa waxaa u dheer oon ogahay murashax hadda uu u noqonayo ku-xigeenku in uu ka qallafsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya hadda jirta. Waad mahadsantay. Waqtiga kaa dhamaaday. Soomaaliland, idinkoo mahadsan, anshaxaynu ilaalinaynaa xeerka madasha dooda ee musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inaynu ilaalino, idinkoo si toosa ugala soconaya telefishinada caalamiga ah, on cable TV, aerial, social mediaha iyo telefishinada kale. Aad baan idinku mahad celinayaa. Su-aasha afraad baynu galaynaa. Dastuurka Soomaaliland waxa uu siiyey ku-xigeenada madaxweyneyaasha qodobo kooban iyo awood kooban. Dastuurka qodobadaasi uu siiyey, ma ku qanacsan tihiin mise waxaad jeceshihiin in isbeddel lagu sameeyo si talada dalka uu isbeddel ugu yimaado haddii dastuurka isbeddel lagu sameeyo? Waxaan siinayaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga UCID, Professor Axmed Cabdi Muuse Abyan. Sida ku cad barnaamijka iyaga siyaasadeed kuma qanacsanin, waayo waqtiga la sameeyey dastuurka Soomaaliland duruufta jirtay iyo waddanku suwaa hadda uu isbedelay, awoodaha madaxweyne ku-xigeenkuna aad bay u kooban yihiin. Waxayna ku kooban tahay keliya inuu noqdo ku-sisime marka uu maqan yahay madaxweynuhu ka maqan yahay waddanka
iyo haddii ay yimaadaan xaalado gaara oo sida madaxweynuhu haddii ti la u timaado haddii ay timaado xaalad ku shaqayn kari waayo arrintaasi waa arrin runtii dhaawac ku ah horumarka waddanka iyo maamul wanaagga annagu waxaanu aaminsannahay dastuurka in la furo in la siiyo madaxweyne ku-xigeenka awoodo dastuuriya in la siiyo in hay-adaha dowladdu oo aad u badan maanta qaar ka mid ay hoos yimaadaan si culayska looga qaado madaxweynaha waanu noqon madaxweynuhu shaqsiga keliya ee awooddii fulintu ay isugu ururto taasi waxay yaraynaysaa isqabsiga iyo khilaafka iyo iskahorimaadka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa sida hadda jirta oo la carabaabay inan aynu ognahayba waxaa taasi ay yaraynaysaa oo ay yaraynaysaa in madaxweyne ku-xigeenkii uu noqdo for example laga qarsado xanta wasiiradu ka awood badan yihiin agaas meesha ka awood badan yihiin madaxweyne ku-xigeenku waa inuu noqdaa madaxweynihii qaranka gacantiisii labaad aad baad mahadsanteen isla su-aasha uun dastuurku awoodo kooban ayuu siiyey madaxweyne ku-xigeenada madaxweyne ku-xigeen musharax haddii aad u tahay xisbiga wadani ambaasador maxamed cali ow cabdi maxaad ka qabtaa mase ku qanacsan tahay awoodda uu dastuurku ku siinayo haddii aad noqoto madaxweyne ku-xigeen bismi illaahi raxmaan iraxiim horta dastuurka markii la sameeyey somaliland dastuurka eega muddaa ka soo wareegtay waxaan waqtiga nimiga la joogo kolley waxaan aaminsanahay inay tahay waqtigii la furi lahaa dastuurka ee waxyaalo badan dib loo eegi lahaa oo ay ka mid yihiin saamin qaybsiga waxyaalo badan oo ku jira dib loo eegi lahaa ta awoodda madaxweyne ku-xigeenka haddii madaxweyne ku-xigeenka awood la siiyo kale waxaa dhici karta inay dhalato laba awoodood oo murma oo khilaafka imaga laga cararayo ay sii badato waxay tahay talada oo ay ku fiican tahay haba la furo dastuurka dib ha loo eego waxaa lagu daro awoodda madaxweynaha ku-xigeenka laakiin awoodda madaxweyne ku-xigeenka ee dastuurku uu siiyo anigu kolleyto baawar kuma raadinayo aniga hala ii furo odhan maayo because waxaan ku qanacsanahay wada shaqaynta aanu wada shaqayn doonno madaxweynaha haddii aanu ku guuleysano xilka taasaana muhiimaho haddii awoodda dastuurku siiyo waxaa ka muhiimsan mar walba isfahamka iyo wada shaqaynta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ka dhexaysa dastuurka in la furo waan aaminsanahay waxyaalaha ka dhiman ee imiga duruufuhu keeneen ee saamin qaybsu ka mid yahay in lagu dabaqo madaxweyne ku-xigeenka haddii awooddiisa wax lagu korinayana inayna noqonin wax keeni kara awoodda madaxweynaha inay iska hor yimaadaan oo la abuuro khilaaf hor leh oy mar madaxweynaha ayaa aad talada dalka isaga gacanta ku haya madaxweyne ku-xigeenku waxa weyaan gacantiisii koowaad waxayna ku xidhan tahay siday isku fahmaan ee ay iskugu qanacsan yihiin inay waddanka horumariyaan taladiisana ay wadaagaan laakiin haddii wax laga bedelo istoorka waxaan aaminsanaa in la furo sila su-aasha dastuurka somalilan awoodo kooban buu madaxweyne ku-xigeenada siiyey aduuna madaxweyne ku-xigeenka waxaa tahay haatan ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga kulmiya ma ku qanacsantay awoodda dastuurku ku siiyey mise waxaad jeceshahay in la furo oo aad aaminsantahay bismi illahi raxmaan raxiim su-aasha kooban jawaabta kooban kuma qanacsani sida maanta uu dastuurku u yaallo duruufo badan baa idalka isbedelay waxaan ku qanacsanahay in wax laga bedelo somaliland taladeeda ku noqoto haddaan tixi raaco saaxiibkayga xisbiga ucid waxaana barnaamij maaha barnaamijkayga buuriyaan wuxuu sheegayaa buriyaan awoodaha madaxweyne ku-xigeenka ka bedelno tani barnaamij maahna waa dastuur cad dastuurna bedelkiisu waa wuxuu leeyahay meel jid loo maro marka waxaan leeyahay qodobkan madaxweynihi madaxweyne ku-xigeenka ee qodobkan 48aad ee awoodaha madaxweynaha ee madaxweyne qeexaya iyo qodobo kaleoo badanba maadaama dastuurku waqti soo shaqeeyey muddo 20 sano ku dhow aynu kusoo dhaqmaynay
loo baahan yahay in dib loo review gareeyo oo wixii maartay inaga khaldama inaga khaldamay ama maartay morona keenay ama qabyoobay inaan dib u habeyno wax jir dhul badan ha jeer morona u keeno maartay lagu marmo sida maartay artikalka 38aad ee kordhinto kale iyo waxyaabada baa ka saa jira markaan aanu qabaanu guud ahaan bay distuurka dalka lagu noqdo oo dib loo qabiyo tiro si loo helo qaran maartay qaran nabadgelyo iyo maartay ku waara iyo horumar gaara aad baan mahadsantahay ma jira waxaad kaga duwan tahay labada musharax oo kale ee fikirka ah in dastuurka la furo iyo qanacsanaan la'aanta aad ka midaysantihiin saddexdiinuba ee aad sheegteen ambassador professor axmed cabdi abyan musharax ku-xigeenka xisbiga ucid waxaan ku waafaqsanahay dastuurka in la furo guud ahaan laakiin waxaan kaga duwanahay labadaba waxaad mooddaa inay ku qanacsan yihiin sida hadda wax yihiin waxay lowsan yihiin madaxweynaha iyo ku-xigeenku inay yihiin elected laba mudane oo mas-uul oo shacabku ay doorteen madaxweyne ku-xigeenku inaanu noqon markaa harka madaxweynaha ama aanu noqon gacan yare uu yahay mas-uul la doortay oo mas-uul qaran oo madaxtooye uu yahay ayna tahay in uu u adeego qaranka waxa weeye haddii madaxweyne ku-xigeenku aanu awood lahayn dastuuriya ma noqonayo shaqs u adeegaya qaranka magac buu noqonayaa sida haddaba jirta taa marka waan kaga duwanahay dastuurka in la furo specifically awoodaha madaxweyne ku-xigeenka si laysku wada waafaqsan yahay shacabka soomaaliyeed ee hay-adaha fulinta iyo waxgaradka iyo dheergaradka ee qoyaha ka somaliland loo saara guddi arrintaasoo la fagura oo soo saara awoodo aan keenayn conflict iyo ishormaad isaga iyo madaxweynaha laakiinmaasku ku imanayaa markaan awood lahaymaadsantay isla su-aasha kala duwanaanshaa labada musharax ee kale kaga duwan tahay qanacsin la-aanta aad ka midaysantihiin marka laga tago ama aad ku waafaqsan tahay ma jira musharax ku-xigeenka xisbiga wadani ambassador maxamed cali aw cabdi bismi illaahi raxmaan iraxiim anigu waxaan kaga duwanahay waxaan aaminsanahay horta dalku lama madaxweyne labama yeelan karo dalku hal madaxweynuu yeelan karaa haddii xataa awoodda madaxweyne ku-xigeenka wax loo cayimo waxay noqon doontaa mar kastaba madaxweynuhu inuu yahay madaxweynaha dalka waxaa muhiima anu aaminsanahay wada shaqaynta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku inay wax walba ka muhiimsan tahay oo labadooda wada shaqeeyaan maadaamay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen isku yihiin inay wada shaqeeyaan oo ay iyagoo isku kalsoon wada shaqeeyaan baa ka aaminsan haddii kale madaxweyne ku-xigeenka haddii wax gaara la siiyo dee wasiir kaloo camal kaluu noqonaya waa inuu ku kontaroolaa madaxweyne madaxweynuhu haddana xilka isaga la siiyo awood stooriga siiyo haddii kale ma fahmi karaa anigu madaxweyne ku-xigeenka adduunyaduna madaxweynehuunbay la shaqeeyaan way gacan yare u yihiin oo aminaadaasaa jirtaa taasaan aaminsanay anigu aad baad maasanta maxaad kaga duwan tahay fikirka ay aaminsan yihiin labada musharax ee wadani iyo ucid ee la xidhiidha su-aasha hore musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga kulmiye cabdiraxmaan cabdillaahi saylici bismi illahi raxmaan raxiim wax kala duwanaasho meesha kuma jiro waxaan isleahay waan isku waafaqsanahay labadeedu saddexdeeduba in awooddii dastuurka siiye madaxweyne ku-xigeenka in wax laga bedelo waan isku waafaqsanahay in guud ahaan dastuurka la furo markaa kala duwanaasha hal ka muuqdo imika ku kala duwannahay ima muuqdo aniga aad baad mahadsantay su-aasha kale madaxweyne ku-xigeenada ama madaxweyne ku-xigeenka waxaa hoos imaada ismaamulka gobollada iyo degmooyinka mashruuca loo yaqaano g b l g mashruucaasi oo inta badan mas-uuliyadda madaxweyne ku-xigeenka loogu maamulo gobollada iyo degmooyinka qaybna ka ah arrimaha ammaanka horumarka iyo dhismaha mashruucaasi oo somaalilan ka socdaa cabashooyin kala duwan ayaa jira muxuu yahay qorshaha idinka qorshaysan mashruucaasi gobollada iyo degmooyinka lagu hormarinayo waxaan weydiinayaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga wadani ambassador maxamed cali aw cabdi bismi illaahi raxmaan iraxiim mashruucaasi
waxa loogu talagalay markii hore jeedooyin buu lahaa. Jeedooyinkaas waxay ahaayeen in la dhiso dowladda hoose iyo gobollada aqoontooda si dowladda hoose sare ugu kacaan. Mashruucaasi waxaa nooga qorshaysay annaga inuu noqdo mashruuc awood leh oo hirgeliya wixii loogu talagalay, oo awooddiisu ay tahay inuu dhiso maamulka, maamul wanaagga degmooyinka iyo dowladda hoose. Waxaan aaminsanahay annagu ka xisbi ahaan inaanu ka dhigi doono mashruuc xoojiya oo sare u qaada aqoonta ay leeyihiin dadka maamula dowladda hoose, dadkaasoo ah inay dhisaan maamulka dowladda hoose. Dowladda hoose waxa weeyaan horumarka dalku wuxuu ka bilaabmaa tuulooyinka, degmooyinka iyo gobollada. Dowladda hoose waxa weeyaan qayb weyn oo muhiima kaga jirtaa horumarka dalka. Waxaana loo baahan yahay in la dhiso oo awoodda madaxweyne ku-xigeenku ama madaxweynuhuba haddii haysaaba in la dhiso oo horow loo mariyo aqoonta dadkaasi si mashruuc uu noqdo mid taabo gala oo ujeedooyinkii laga lahaa fuliya. Aad mahadsantahay. Mashruuca ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ee loo yaqaano GBLG in lagu hormariyo ee hoos imaada madaxweyne ku-xigeenka, muxuu yahay qorshaha aad ku maamulayso mashruucaas? Muxuu yahay qorshaha aad ka fahamsantahay mashruucaas inuu u hirgalo sidii loo baahnaa, iyagoo cabashooyinna ay ka jiraan? Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga kulmiye, Cabdiraxmaan Cabdillaahi Sayluci. Bismillaahi raxmaan raxiim. Mashruucaasi sidaad sheegtay wuxuu hoos yimaadaa madaxweyne ku-xigeenka anigoo shaqaynaya. Mashruucaasi waxa mashruuc loogu talagalay inuu kobciyo aqoonta dowladda hoose. Wuxuu bilaabmay waqti hore, laba fase baa imika dhammaaday. Faysi koowaad dowladdii nagu horreysay baa laba sano iyo badh soo waday, faysikii labaadna dowladdii ka soo gaadhay iyo laba sano ka soo gaadhay faysikii hore, faysikii labaadna anaga dhammaystirnay. Waxaa ka yimiday markaa waxa sababta madaxweyne ku-xigeenka hoos keenta waxay noqotay, waxaa ku bahoobay shan hay-adood oo UN oo caalamiya iyo shan waddan oo dhaqaalaha ku bixiya si dowladda hoose loo kobciyo. Dabeedna wuxuu gashay arrintaasi wasaarado badan, iyadoo wasaaradda arrimaha guduhu liir ka tahay oo ama hogaamiso dowladda hoose. Waxaa dana meesha yimiday in wasaarado badan hawsha gashay in loo baahday maamul daadejin oo dastuurkeenu qeexayo in dalka adeegyada loo dhaweeyo, arrimaha dadkeena bulshada in hoos loogu daadejiyo. Taasi waxay keentay in imika wasaaradihii equal noqdeen. Dabeedna wuxuu madaxweynuhu hadda jiraa Axmed Maxamed Maxamuud Siina iyo magacaabay waxaa la lahay champion-ka inaan markaa anoon maamulo oo hoos yimaadaan. Dabeedna muddadii markaa anoon imaday bay horta mashruucu dhaqaaqay. Inta hore mashruucu ma muuqan, muddada uu dhaqaaqay ee shuruucdiisii iyo capacity building-kii dowladda hoose iyo waxoo dhani waqtigaasuu dhaqaaqay. Markaa runtii way waxa laga yaabaa midiyaha kala socotaan isbedelkan ku sameeyey muddadan joogay. Awooddiina waxay gaadhitay waa 8 district way laamaha maamulaa. Degmo doorashooyinkeena waxaa siyaa dhashay 18 district. Waxaanaba ku qorsheynay faceka saddexaad in 18 degmee hadhay ee degmo doorashooyinka la gaadhsiiyo si maarta hawshaasi u socoto. Mahadsantahay. Isla su'aasha, mashruuca gobollada iyo degmooyinka madaxweyne ku-xigeenka hoos imaada oo mashruuc ballaarana oo ammaankana qayb ka ah, maadaama horumarintii gobollada iyo degmooyinka uu qayb ka yahay, sidaan hore u sheegayna cabashooyinna ay ka jiraan, maxaad ka fahansan tahay ee aad ku maamuli haddii aad noqoto jagada madaxweyne ku-xigeenka, musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga u cid mudane Axmed Cabdi Muuse Abyan? Mashruucaas ceeb badan baa ka taagan sidaad carabowday. Mashruucaasi waa mashruuc lagu horumarinayo degmooyinka iyo tuulooyinka dowladda hoose, lagu dhisay aqoontooda, lagu kobcinayo hay-adahooda waxqabad ee heer degmo ilaa heer tuulo,
لكن ان وحد مدهدة مدحونا كحيقينك سيدعي او هوسي ماده سرو عاسي ان ان دي آنو بقبلة دالكا ماشي اوقو بدنو تقاوا بورمي وحد مدى ان ميرها لوغا بانا اي فوق فوق اي باهده وين اي كشرتي مدحونا انتو تقاوا ويرتهاي ان آنو الله سعون سيدا وحو السعودان مسروعا انقو waxaan u geeyneynaa meelaha looga baahan yahay hargeysa lagu hayn maayo hargeysa lagu qariir maayo hargeysa lagu sii kala googoosan maayo sida hadda jirta masruucaas masruuc si cadaalada loogu qaybiyo gobolada loo diibo dad amaan leh aqoonteedina leh ee aan loo diibin dad lagu naasnuujinayo sida hadda jirta ama aan arimo siyaasadeed iyo loyalty xisbiyeed ama xukuumadeed aan loo adeegsan aad buu hadda siyaasadeysan yahay aad baa musuq ugu badan yahay madaxweena ku xigeen kuna oo masuuliyadaas ay hoos timaado de wadanka intiisa kale waxaan u maleynayaa sida wax uga socdaa inaan war u hayn waay meesha kaliya uu togo ka warhaya aynu ognahay waa booreme maanan arag isagoo ku wareegaya meeraha masruucaas uu ka socdo ee gobolada wadanka tuulooyinka iyo degmooyinka anagu waxaan noqonaynaa ama waxaan noqonayaa masruucaasi iyadoo barnaamijka ay ka mid tahay wax ka beddel lagu sameeyo laakiin inta uu madaxweyne ku xigeenka iyaga hoos imanayo madaxweyne ku xigeen wuxuu noqonayaa barnaamijkaas oo aad mahadsantay aad baa mahadsantay ma jira wax kala duwanaansho oo la xidhiidha aragtida labada musharax ee ucid iyo kulmiye oo mashruuca madaxweyne ku xigeenka hoos imaada ee hadda laga shaqeeya uu jiro ambasador maxamed علي أو عبدي مشرحة مدحوين تقيينك حسبك وطني بسم الله الرحمن الرحيم استان هروش يا مشروع أسبح ويان والله قلت لك علي إنه هرو مريو إسكو حركة دقموينك تولوينك إلا قبل الله لكن بقوة دي وحكا موقتا لليلو وحنا من سنة هاي مشروع أسي سيد الله قلت لك علي inaan u hirgelino haddii ilaahay raano inta ku kulisna talada si loo gaaro ujeedadii laga lahaa oo ahayd in maamul wanaag ka soo bilaabma tuulooyinka degmooyinka iyo gobolada oo loo siman yahay oo waddanka oo dhan Soomaaliland oo dhan goboladiisa iyo degmooyinkiisaba gaadha ayaan ku dadaali doonaa haddii Alla idhaaho aniga haddaan ku guuleysanana awood xoog la ansaari doonaa in mashruucaasi uu noqdo mid hirgala waad mahadsantahay مشرحة مدحونا كحيقينكا حسبيا كلمية مدنع عبد الرحمن عبد الله السيلعي محادك قد وانتهي إسلام مشروع عاسي حد ناد كشقيسو اي أدما مشو لبدا مشرح اي أعيد اي وطني اي كأمي سيهين عراك تدعسي بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله عليه وسلم هاول لما نوين دو كردا ولا لهاي كل حق بنا كما هيان intii mucaaradadu musharax wadani ku mucaarad ba kartaa ay laga xog badan kama hayo waxa mashruucaas qiimaha uu leeyahay iyo isbedelka dal ku sameeyay iyo cadaaladdiisu mid laga saluugi karo maaha midda kale mid aynagu gacanta kariyo ku hayna maahane hay-adaha UN-ku iyaga dhaqaale inagu ku maamulo inagu leh inagu leenahay maaha UN-ta hawsha dhaqaalaha bixisa iyaga degmooyinka in kolba intay ku biiriyaan ku biiriya dhulka la gaari waayeen iyagana u kontaroola tanu ka yidhi ma gaaro wada karaa wax nasiib daraa socdaalka ugu dambeeyay ku soo maray inta degmo ka socdo ee la burco ilaa oodweyne sidee degmo ka socdaa sanadkii mar baan korba ku soo maraa aan xogaal lahayn waad mahadsantahay loo baahnaa iskaaf lagaada waad bad mahadsantahay maxaad kaga duwantay labada musharax ee wadani iyo kulmiye aad ka aaminsan tahay aragtida ay ka dhiibteen mashruucaasi oo ah mashruuc ballaadhan oo ammaanka iyo nabadgelyada iyo horumarka degmooyinka gobol Soomaaliland oo dhan qayb ka ah musharaxa madaxweyne ku xigeenka ee xisbiga Wadani Professor Axmed Cabdi Muuse Abyan waxaan kaga doonayaa murashaxa xisbiga Wadani anigu inaan aqoon u leeyahay ku safray waddanka galbeed ilaa bari laakiin isagu aanu jeegin aanuna indhihiisa ku soo arag dayaca ka taagan mashruucaas iyo inaanu gaadhin meelo aanu gaadhinba inay jiraan oo ka mid yihiin waddanka waxaan kaga duwanahay murashaxa xisbiga kulmiye xisbiga kulmiye waxaan ku xigeenka iyaga Cabdiraxmaan Saylici
mashruucaas haddaba waa dayacan yahay, haddaba ceeb baa ka taagan. Waxaan u fahmayaa marka in uu aaminsan yahay ama uu arko mashruucaasi hadda inuu saxan yahay oo uu si saxa ku socdo. Waanu fahamsanay in ceebta ka taagan corruptionka iyo in qaybo badan oo ka mid a waddanka aanuba gaarin. Waa laga yaabaa hal mar ama labo madaxweyne ku-xigeenku inuu ku safray waddanka qaybo ka mid ah, laakiin waxaan ogahay in safarkiisu ugu badan yahay Galbeed iyo Boorame, wax badanna ay uga dhiman yihiin inta badan waddanka siba gobollada bariga. Waad mahadsantay. Su-aasha kale, awoodda fulinta ee madaxweyne ku-xigeenka, waxaan ka hadlayaa waa fulinta go'aamada xukuumadda madaxweyne ku-xigeen ahaan kaalin intee le'eg baad ka qaadanaysaa, maadaama ay Soomaaliland ka dhacdo in fulinta gudaha laga fulinayo go'aamada madaxweyne ku-xigeenadu aanay qaybo badan ku lahayn sida hore u soo dhacday oo wasiirro kaga awood bataa inta badan ay jiraan? Sidee baad qayb uga qaadanaysaa markaa fulinta go'aamada xukuumadda aad ka midka tahay ayay su-aashan ku tacalluqdaa. Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga kulmiye, mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Saylici. bismi illahi raxmaan raxiim. Ota fulinta iyo go'aamada dowladda madaxweyne ku-xigeenku qaybu ka yahay tala waanu inta badan ogeyna yartahay oo la gooyaa, sababtoo ah madaxweyne ku-xigeenku waa lamaanihii madaxweynaha weyaan. Markasta oo tala la goynayo guddiga nabadgelyo ka mid yahay, waxa ugu marka ka hadlayso gudaha laga hadlayo, waxa ugu badan ee maanta dalkeena dhibaatay jirta waa arrimaha nabadgelyada. Guddiga nabadgelyada oo waa 8 xubnood, waxa u jeera madaxweynaha, waxaana kugu xiga madaxweyne ku-xigeenka, hadduu madaxweynu maqayo waxa jeega madaxweyne ku-xigeenka. Marka xaaladaha arrimaha gudaha iyo talooyinka dalka marna madaxweyne ku-xigeenka kama maqna, wuuna ku jiraa. Waxaan anagu diyaar u nahaynaa in haddaan tala u guuleysano, iminkana waan ka mid ahaa beri ka maalinayna maartay si wada jir aniga madaxweynaha la doorto, aan si wada jir uga shaqayno, tala iskuma ka yeelano. Isla su-aasha, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga UCID Professor Axmed Cabdi Abyan, sidee baad qayb uga qaadanaysaa fulinta go'aamada xukuumadda haddii aad ka mid noqoto oo lagula doorto musharaxaada? waxaan uga qayb qaadanayaa sida aanu sheegnay annaga barnaamijkayaga, waxaanu siinaynaa ama aanu dastuurka uga raadinaynaa madaxweyne ku-xigeenka awoodo fulineed iyo hay-adaha dastuuriga ee qaranku qaar ka mid isaga inay hoos yimaadaan. Taasi waxay awood u siinaysaa madaxweyne ku-xigeenka in uu yeesho awood fulineed, awood sharciya oo fulineed. Ma dhacayso sida haddaba dhacda madaxweyne ku-xigeen bara saabkii uu casiray sida Cabdiraxmaan Saylici ee Boorame in la dalacsiiyaba oo uu shaqo ka helo uu noqdo bara saab oo la dalacsiiyo dalacaadba uu ku helo. Taasi ma dhacayso. Madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan wuxuu yidhi madaxweyne ku-xigeenku waa lamaanaha madaxweynaha, maaha lamaanaha, waxaan moodaya xaaska madaxweynaha inay tahay. Madaxweynuhu ku-xigeenku waa madaxweyaan, waa madaxweyne ku-xigeenkii madaxweynaha, wuxuuna leeyahay awood annaga barnaamijkayga siyaasadda haddii aanu guulaysano, awood dastuuriya, awood sharciya oo fulineed buu yeelanayaa. Taas waxay yaraynaysaa conflictiga iyo khilaafka. Saaxiibaday waxay ku soo celceliyeen haddii awood dastuuriya la siiyo madaxweyne ku-xigeenka khilaaf baa imanaya. Khilaafku wuxuu jiraa hadda marka madaxweyne ku-xigeenku aanu awood lahayn ay ka awood bataan agaasimayaashii wasiiradii ku-xigeenadii, taasaa khilaafka keenaysa. Laakiin haddii uu jiro awood dastuurka uu siinay madaxweyne ku-xigeenku wuxuu noqonayaa mid ay isku ixtiraamaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu, wax waliban ay kala qaybsayeen oo kala cad yihiin. Mana dhacayso madaxweyne ku-xigeen hadba intuu calooda la soo cadho celinayo sida hadda dhacda, ama madaxweyne ku-xigeen marka madaxweynuhu joogo bilaa shaqa oo isugu keliya madaxweynuhu inuu safro, ma dhacayso annaga xukuumaddayada? Aad baad mahadsantay. Su-aasha lafteeda, fulinta go'aamada xukuumadda haddii lagula doorto musharaxaaga madaxweynaha ood madaxweyne ku-xigeen noqoto, kaalin intee le'eg baad ka qaadanaysaa awooddaasi
مشرحة مدحوينة كحيقينكا حزبك وطني أمبسادور محمد علي أو عبدي. بسم الله الرحمن الرحيم. روحان كاد لنا ستور كيمي جيرا أن كودا قمرنا ووتا أو سيئة مدحوينة كحيقينكا وحويان ورانو شاقي فلنتا وآمدا دولد فلنسو مدحتوية كسوا بحيا وحيكو حران تاهي مروالبا حريركا يوضا شقعين تا كدا حيسا مدحوينها إيا مدحوينة كحيقينكا وحان عمسين هاي نغوة تانيهان ديان هو قولي سنو فلنتا كو آمدا كسوا بحيا مدحتوية دا إنان قيب وينكو يالانا يانيغو تاسو كايمانا سا وضا شقعين تا إيو يسكو كالسواني دا نغدا حيسا عنيغا إيو مدحوينها adiyan hubulis ana hukunka stoor ku imiga waxbu qiraya madaxweynaha ku xigeenka waxa ugu weyn ee uu leeyahay marka uu madaxweynuhu dalka maqan yahay kasako wixii madaxweynuhu way igmaro marka xisbigu haduu xukuumadda ku guuleysto ee awooda madaxweynaha ku xigeenka awood dastuur iyo kala siin kari maayo laakiin waxa shaqadeedu waxay noqonaysaa iyo fulinta inaan ka qayb qaata aniga waxa isweeyaan adaan ku gelisay talaal waxay noqonaysaa wada shaqeynta iyo is-aaminada iyo tala wadaaga naga dhaxayn doonta madaxweynaha hadii la yiraaho oo ku saleysan aqoonta iyo waayaragnimada iyo wada shaqeynta aan horay u lahayn ardaynimo haato ama meel ka soo shaqeyna marka waa mid mar walba ku saleysnaan doonta fulinta go'aamada dawladdu ee labada ka dhaxaysa madaxweynaha iyo xeenku is-ixtiraamka iyo shaqaynta labadooda ka dhaxaysa taasan anagu ku aaminsanahay in aan go'aanada qayb weyn ku yeelan doono adduun maasantay odmaasantay awood halka kuma lihid xaq kuma lihid halkan odmaasantay waxaa tahay inaad barnaamijka daawato oo aad mahadsantay su'aasha fadlan hala aamuso xaquma leh qofna inuu halkan ka hadlo haddii hadalka la jooji waayo qofka hadalka jooji waaya waa in la saaro sharcigu waa sidaa waa in la aamuso sharcigana uu saaro haddii qofku hadalka uu joojin waayo waxaan ku noqonayaa su'aasha kale dhalinyarada iyo haweenku waa dadka ugu badan ee Soomaaliland codkooda dhiibta marka laga hadlayo shaqooyinka iyo nolosha adeega bulshada ee dhaqan-dhaqaale haddana waxay yihiin dadka ugu dulman amaba ugu liita dhinaca nolosha horumarka waxbarashada caafimaadka iyo nolosha adeega ay helaan ma jira qorshe siyaasadeed oo kaaga yaala haddii aad tahay madaxweyne ku xigeen oo lagula doorto musharaxaaga inaad ka caawiso ama aad la fuliso adeega caynkaasiya musharaxa madaxweyne ku xigeenka ee xisbiga wicid Professor Axmed Cabdi Muuse Ebian anagoo qorshaysan qanaacadana ku qanacsannahay maanta horumar la'aanta ka jirta waddankeenna inay sabab u tahay in qaybaha aad xustay ee muhiimka ah haweenka dhalinyarada waxaan ku darayaa waliba bulshooyinka sida xaqdarada loo haybsooco inay ka maqan yihiin fursadaha shaqo midda dhaqaale midda siyaasadeed waana mujtamaca ugu badan haweenku waa kala bad ama ka badan weeyaan mujtamaceenna inay ka maqnaadaan oo aanay ka muuqan siyaasadda aanay ka muuqan shaqadii aanay ka muuqan horumarkii arintaasi waxay dhaawac weyn ku tahay horukaca iyo imajka ama muuqaalka waddanka iyo ictiraafka aynu raadinayno sidoo kale dhalinyarada dhalinyarada 77% in ka badan mujtamaceena waa dhalinyaro waxaynu ognahay hablaha iyo wiilasha maalin walba inay ka soo qalin jabiyaan jaamacadaha kumanaan iyagoo ah inay fadhiyaan gidaarada ee guryaha iyagoo bilaa shaqo oo bilaa camal ah waxa ayaan darro ah in wiil ama gabadh ama inan soo qarin 16 sano wax soo baranaysay in marka ay shaqo raadsanayso sida hadda maanta jirta
inay ku khasbanaato inay u yeedho oday reer miyiga waa waxaan qorin waxaan akhriyin inuu horkaco wasaarad dawlad tago si uu uga waasteeyo ama shaqo ugu raadiyo oo CV-geedi waxay soo baratay ay geyn weydo gaarsiin weydo shaqadii xaq u lahayd oo waliba kharash kaga buuxay inay u labisto oo ay dharka ka bedesho mararka qaarkood ay ku khasbanaato arrintaas waxa weeyaan anagu siyaasadda naga taalla waxa weeyaan in aanu empower garayno awood siino dhalinyarada hablo iyo weelalba haweenku waa laf dhabarta mujtamaca haweenka barnaamijba nooga yaalla aan xuquuqdooda ku ilaalinayno kuna empower garaynano awood ku siinayno aanuna ku soo darayno golaha wasiirada aanu dhisi doono iyaga iyo dhalinyarada iyo beelalhaaadmaadsante isla su-aasha qorshaha aad doonayso inaad ku caawiso musharaxa lagula doorto haddii aad noqoto madaxweyne ku-xigeen ee la xidhiidha dumarka iyo dhallinyarada shaqo la-aanta iyo duruufta dhaqan dhaqaala haysaa maxay tahay ee aad doonaysa inaad ku caawiso musharaxaaga musharaxa xisbiga wadani ambaasador maxamed cali ow cabdi bismi illaahi raxmaan raxiim horta marka hore barnaamijka xisbiga waxaa ku dheehan oo ku qoran in dumarka loo xidho 30% wixii soo baxa dalka ka soo baxa ama shaqa ahaato ama waxyaalo kaloo dhaqaalahooga ku dhinay ahaatee xisbigu waa xisbi dhallinyaro dhallinyarada sidoo kale waxaa barnaamijka ugu qoondaysan in dhallinyarada aqoontooda iyo xirfadooda iyo shaqa uraadintooda kor loo qaado taasoo ku xidhan barnaamijka dhaqaale ee xisbiga oo ah in dhaqaalaha dalka la kordhiyo waxaa kaloo noogu jirta qorshaha in la yareeyo faqriga waxay ku badan yahay faqrigu wuxuu ku badan yahay dumarka iyo dhallinyarada sannad kasta waxaa noogu talagelinaa in miisaaniyadda wax looga qoondeeyo oo lagu daro macaawinada adduunkaan ka helo in looga daro oo lagu daro dhaqaalaha ay bixiyaan ee ay ku deeqaan dadweynaha iyo ganacsatada dalku si loo yareeyo faqriga oo ah ka haysta haweenka iyo dhallinyarada oo la hoos loo dhigo buufarti laynka faqriga haddaan hoos loo dhigin oo aanu jirin barnaamij ah marka horeba ku wajahan in dhaqaalaha la koriyo oo dadka hoose ee miciishadu ku adag tahay sare loo soo qaado barnaamijkaasi haddaanu jirin intaad shaqaalaysaa waxba ka bedeli mayso marka barnaamijku waxaa ku jira in 30% loo xidho dumarka shaqa iyo xulba soo baxa dhallinyarada la xoojiyo awoodooda ay shaqo ku helayaan iyo xirfadahooga iyo in la helo barnaamij lagu dhimayo faqriga iyo gaajada oo sannad kastaba loogu talagalo dhaqaale ka soo baxa miisaaniyadda macaawinada iyo waxyaalaha dadku loogwaad mahadsante isla su-aasha hore dhallinyarada haweenka duruufta dhaqan dhaqaale ee somalilan ka jirta maadaama yihiin dadka ugu badan ee dalka ma jirtaa qorshe kaaga yaalla oo aad doonayso haddii musharaxaaga madaxweynaha lagula doorto inaad ka caawiso oo aad la fuliso oo aad la hirgelisaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga wicid brofesor axmed cabdi muuse abyan waxaan mooda inaan ka hadlay su-aashaas waad mahadsantay cafan cabdiraxmaan cabdillaahi saylci cafan bismi illahi raxmaan raxiim sidaad sheegtay xisbi walba barnaamij buu leeyahay annagu waxaan soo bandhignay barnaamij cad oo qeexaya sidaan wax uga bedelayna ama sidaan wax ugu qabanayno dhalinta iyo haweenka oo aad dadka ugu mudan qorshaha iga yaalla waxa weeyaan sida barnaamijkaygu qorayo inay madaxweynaha aan la sharaxanahay sida uu qorayo aanu la fuliyo iyadoo inta badan inaga dhaqanaa qoraal qurux badan inaan samayno waxaase ka habboon fulin qurux badan laga daacad yahay oo laga ru yahay marka qorshaygeela wuxuu yahay inaan saaxiibkay madaxweynaha oo aa ninka dee kulley hogaamiyaha dalka aan noqonay insha allah dilna doorto inaan komitir kula noqdo in sidaa waxaan aan u qornay inaan sidiisa u fulino oo maaratay aynin naga noqonin
wax qoraal buug lagu qoray talabaad anagu mudada shaqeynayna isbeddel badan baan rutu ka sameynay inaan dhiirigelinay dhalinyarta meel soo gaadhsiinay siyaasada soo gelinay waxaan ka jabinay dabarkii baan ka jabinay caqabada ku haa oo inay shaatan sano ku soo galaan siyaasada gaadhsiinay marka meel wanaagsan baan soo gaadhsiinay dhalinyarta iyo haweenka inkastoo haweenku weli dhaqankeenu na jiidanayo oo intii loo baahnaan la soo qaadin laakiinse dhalinyarta waxaan soo gaadhsiinay heer aada u wanaagsan oon maanta ku odhan karo shaqada aan abuurnay ama shaqada samaynay ama golayaasha qaranka ee ugu mudan ina maanta 150 ee dhalinyartu ku jiraan marka taa iyadana halkaasi tahay wixii dambana waxaan ugu talagalnay wixii intaa ka dhimana inaan qabyo tirno runtii inaan isbeddel weyn ku samayno dhalinyarta inaan garoomo abuurno oo ay balwadaha kaga mashquulaan inaan dhaqaalaha kordhina lagu dhiirigeliyo aad mahadsantay aad mahadsantay ma jirtaa waxaad ku jeceshahay musharaxa madaxweynaha ee xisbiga aad uga tartamayso musharaxa madaxweyne ku-xigeenka oo aad aaminsantahay inaad ku jeceshahay isla musharaxa madaxweynaha ee xisbigaaga ambasador maxamed cali musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga wadani su-aashaas bismi illaahi raxmaan iraxiim ee musharaxa madaxweyne ee xisbiga waa inaan ku kalsoonahay oo ah nin tala wadaaga ku fiican waa nin u dabacsan oo dadka danta yar iyo dadka jilicsan leh u damqada waa nin talada toosan qaata waa nin go-aankiisu oo ku salaysan yahay hadba wixii anfaca dalka aan aaminsanahay waxaan ku kalsoonahay jacayl kale maah laakiin waxaan aaminsanahay inuu yahay nin dalka hogaamin kara taasoo aan ku kalsoonahay waa daqiiqadu su-aashaas ma jiraa waxaad ku jeceshahay musharaxa madaxweynaha kuugu tartamaya xisbigaaga ee aad u tahay ku-xigeenka musharaxa xisbiga waxaa su-aasha weydiinayaa oo leh cabdiraxmaan cabdillaahi saylici musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga kulmiye cafan su-aasha ku yar celi waxaad ku jeceshahay musharaxa u tartamaya xisbigaaga ee jagada madaxweynenimo oo adigu aad ku jeceshahay ma jirtaa waa hal daqiiqo kooban bismi illahi raxmaan raxiim haa way jirtaa maanta sidaan la soconno dalku qabyo badan baynoo taalla waxaan ku jecelahay musharaxa madaxweyne la sharxanahay waxaan u arkaa nin maanta qabyooyinka jira ama isbeddelka loo baahan yahay nin samayn kara oo go-aan adag leh oo maaragtay kala dambeynta dalka maanta soo celin kara waxaan u arkaa nin waxa uu qowlka uu dadka yidhaahdo fulin kara waxa ummadda u ballan qaadayna nin fulin kara baan u arkaa oo waxyaabaan ku jecelahay waxa weeyaan nin ma wuxuu kuu sheegayaa anuu laba kala ahayne isku mid yahay ood mahadsantay yaan u arkaa ood mahadsantay isla su-aasha maxaad ku jeceshay musharaxaaga madaxweynaha ugu tartamaya xisbigaaga eed musharax ku-xigeenka u tahay brofesor axmed cabdi muuse abyan musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga u cid murashaxayga madaxweyne hadalkiisu waa cad yahay wuxuu aaminsan yahay una bulshada u sheegaa hana ma qarsado murashaxayga madaxweyne wuxuu ka soo qayb qaatay nabadayntii somalilan ilaa iyo 1995 ma soo qaban xil xukuumadeed mar kastana wuxuu u taagan yahay nabadaynta wax wada lahaanshaha waana taa hadda ee somalilan waana taa hadda uu fadhiyo caynaba caawa u fadhiyey waan u walwalsanay labada ee murashax ee saaxiibaday maxamedna waxaan u sheegayaa murashaxaagu waxbuu feeraa cabdiraxmaanna cidda aad u noqonayso madaxweyne ku-xigeen waa muuse od waadsan tahay
aad ba maasantay. Su'aasha kale maami waa ma jirtaa waxaad kaga fiican tahay ama ay kaaga fiican yihiin musharaxiinta kale ood aaminsan tahay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga kulmiye mudane cabdiraxmaan cabdillaahi saydici bismillaahi raxmaan raxiim waxaan isleehay waxaad kaga fiican tahay waxbaba kaga fiican tahay isleehay waxaan isleehay nin dalka uga wayaarnayo badan baa tahay waxaan isleehay nin waxaa tahay intuu ka ogyahay dalka in ka badan intay ka ogyihiin dalka in ka badan ka og baa tahay waxaan isleehay nin maanta bulshadan la rabo inuu hogaamino duruufteeda og kana soo qayb galay dib heshiisiintii dib u dhiskii ilaa maalinta dalkani maratay dib u soo noqoshadii uu la soo noqonayay xorriyaddiisa raggii dalka taagnaa baan ahay waxaan ahay nin waayaarnimo badan leh marki hore ganacsad ahaa markii 20 sano golaha deegaanka maamul yaxa kusoo jiray iminkana 7 sano madaxweyneah intaasoo arrimood baa isleehay waad kaga horeysaa waxaan isleehay iyo waxay aqoon badan yihiin uu kaa dhacay waqtigu aad baad maadsantay isla su-aasha maxaad aaminsan tahay inaad kaga wanaagsan tahay labada musharaxee kale amaba ay kaaga fiican yihiin musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga wicid profesor axmed cabdi muuse ebyan waxaan kaga fiican horta waa ka dhallinyarahay taa macnadu waxa weeye waan ka firfircoonaanayaa waxaan dareemayaa mujtamaceena intoo badan oo dhallinyarada baahidooda iyo dareenkooda baan uga dhowahay waan ka ogahay waxa uu igaga fiican yahay cabdiraxmaan dewaa madaxweyne ku-xigeen hadda murashaxa xisbiga wadani waxaan filayaa wuxuu igaga fiican yahay waa nin waayaaragoo degan buu ila muuqdaa waxaan ku soo noqonayaa oo labadoodaba anigu aan kaga fiicnaanaya inaan ka firfircoonaanayo in aan ka shaqo badnaanayo in aan u ahay calaamad u ahay wadajirka iyo midnimada Soomaalilan. Waad mahadsantay. Doorashada. Maxamed Cali. Yes. Ambassador Maxamed Cali aw Cabdi Cafwan isla su-aashaasi ayaan dib kugu celinayaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga wadani. bismillaahi raxmaan raxiim horta brofeserku waa nin yaro wax laga yaabaa marka weliya waan kaga fiicnaanayaa dafiri mayno dee wax laga yaabaa haddii la yaaco labadeeda wuu naga badinaya haddii la ordo laakiin talada unbaan anaga waxaan isleena waad ka waayaragsantihiin laakiin musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga kulmiye waxaan isleedahay bala waxaad kaga fiicnaan kartaa isagoo kursigu ku fadhiyaa kursiga intuu ku fadhiyeyna masalo yar buu dhigtay meel xagan galbeedka uu isku soo koobay talada laakiin waxaan isleeyahay haddaad ku ruuqaansato kursigaasi waxaad dhigani darin weyn oo Soomaalilan wada gaadhaa oo aad markaa taladaada iyo caqligaaga u wada gudbiso oo aad noqoto madaxweyne ku-xigeen Soomaalilan oo dhan. Way haddii doorashada laga helo musharaxa aad la tartamayso ee aad raacsan tahay ee aad ku-xigeenka u tahay oo uu doorashada diido maxaad yeeli lahayd haddii aad tahay musharax ku-xigeenka musharaxa diiday go-aanka doorashada? Waxaan u horreysiinayaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga wicid profesor axmed cabdi muuse ebyan. Waxaan kalsooni ku qabaa shaqada wanaagsan ay qabteen NEC ama komishinka doorashooyinka qaranka. Haddii ay dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo komishinku go-aanka uu gaaro ah in doorashadaas inay tahay
xor iyo xalaal wax cabashooyin dhaba oo xaqiiqa ahna aanay ka iman. Anigu waxa aan ku qancayaa risaltiga ama maxsuulka ama doonista shacabka Soomaaliland, waanan ixtiraamayaa, mana filayo murashaxaygu in uu ka hor imanayo taa, horena ugama hor iman, oo laba jeer buu doorasho galay. Labadaba waxa weeyaan isagu wuxuu xaq u noqday khilaafkii iyo isqabsigii ka yimid doorashada. Laakiin waxaan ka walwalsanahay saaxiibaday, haddii gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenkayga Cabdiraxmaan murashaxiisu laga guulaysto, haddii laga guulaysto oo ku qanci waayo doorashada in uu ku raacayo, ayaa baan u malaynayaa arrintaasina walwalkeeday leedahay. Laakiin waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala doorasho nabada, xor iyo xalaala inay inoo dhacdo. Saasaan ku rajo weynahay. Shaqo wacan bayna qabteen commissionku, waana ku qancaynaa go'aankooda kama dambaysta ah, hadduu yahay go'aan saxa oo cadaalada, waan khalad ka soo noqon. Waad mahadsantahay. Isla su-aasha, haddii musharaxaaga aad u tahay ku-xigeenku ee jagada madaxweynenimo u tartamaya uu diido go'aanka guddida doorashooyinka ee doorashada haddii laga guulaysto, maxaadaad ugu yeeli lahayd musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Wadani, ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka waxaan rajaynayna in doorashadu noqoto doorasho si xor iyo xalaala u dhacda, si nabadgelyana u dhacda. Laakiin haddii ay timaado in lanaga guulaysto oo sida lanaga guulaystaana ay tahay codkii shicibka Soomaalilan oo codkoogii siiyey inta inagana siiyeen in ka badan xisbi kale, waa ku qancanaa. Laakiin haddii ay timaado duruufo kale oo taa ka duwan, waxay nahay inaan ku waafaqnayn kalaba, waxay noqonaysaa inaan meel ka wada eegno oo ay noqoto in la eego sababta ay ku dhacday. Siduu moran uga jiro, way dalku u xil saaray, commission baa loo xil saaray, iska diidi maayo. Aanu malaynayna hadduu caqligiisa qabo madaxweyne musharaxihii iyo ku-xigeenkiisuga diidi maayaan doorasho u dhacday si xor oo xalaala. Waxay indha arkayaan baylka gooyaan. Soomaaliland dhan baa wada arkaysa siday wax u dhacaan. Commission baa loo xil saaray, waxay eegayaa muraaqibiin adduunka ka imaanaysaa joogta oo obseer fariisaa. Marka wixii lagu qanacsan yahay sida waxay ku xidhan tahay in lagu qanco iyo in lagu qanci waaya, waxay ku xidhan tahay doorashadu sida ay u dhacday. Waxaan aaminsanahay musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani doorasho si fiican u dhacday. Markaad eegto taariikhdiisa, waana nabadoona maslaxado badani dhexdhexaadina badan dalka gudihiisa ka sameeyey oo kala gedisan diidiba maayo. Waxaan aaminsanahay doorasho laga helay oo si xorra looga helay xalaala diidiba maayo, taasi iman baa mayso. Laakiin haddii ay timaado waxa la abaarayaa wixii yimaada. Waana ku qanacsannahay doorashada natiijada ka soo baxda insha allahu hadii la yiraahdo. Okay. Isla su-aasha, haddii musharaxa aad u tahay musharax ku-xigeenku doorashada laga helo oo uu waafiqi waayo go'aanka guddida doorashooyinka, maxaad yeeli lahayd musharaxa madaxweynaha ku-xigeenka ee xisbiga kulmiye Mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Saylici? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Iyadoo kooban, horta waxaan aaminsanahay in doorasho xoroo xalaala aan ku soo baxaanu. Waxaan aaminsanahay xukuumad ahaan in doorasho xoroo xalaala inoo dhacdo. Waxaan aaminsanahay haddii doorasho xoroo xalaala dhacdo in cid walba ku qancayso. Haddiise laa samax laah ilaahay nooga keene, haddii wax khalad ah oo muuqda uu dhaco oo ku qanci waayo musharaxa madaxweynuhu, waana kula qanco in waxaasi khalad u dhacay. Waa laga yaabaa in ku raaco. Laakiin sidaan aan arko inay doorashadii xar oo xalaal u dhacday oo saaxiibkay qaadan waaye, kuma raacayo. Waxaan ugu caqli celinayaa inay wixii xaq iyo xalaal u dhacayo aan ku qanacno. U mahadsan yahay musharaxiintuna, aad bay u mahadsan yihiin.
وانا دودي لباد اي اي نوغلنو سيهر قرانا وانا دودي اي كيقيب قليين مشارحين تا مدحويني كحيقين دا اي سومالي لان او اي تايمر كيوغو الرئيسي اي لغا قبتي جاكادا مدحويني نمو مشارحين وترتمي اي جاكادا مدحويني كحيقين مشارحين وترتمي او حالي اي عاوة لغو كلا قبتي اسلا هوتيل كان مانصور اي مقالة ده هرقيسا ونساقنا ان او برنامج كان قيبوين كقاتي انو قمهد علينينو برنامج كا tartanka doorashada madaxtinimada ee la filayay inuu dhaco 13ka bisha November ee fooday nagu soo haysa oo bilaabmi doona maalinta barita uu ugu dambeeyay sida sharciiga ay dhigeen gudida doorashooyinka qaranku in aan arimaha debate-ka ama wadooda musharrixiintu aanay ka dambeyn caawa sababtan labada doodood isku xigsiineena ay taatay maadaama barita ololuhu uu bilaabmayo waan uga mahadcelinayaa martidu way fadhiisaa musharrixiintuna way isku soo dhawaanayaan way iska can qaadayaan heesta calanka ayu barnaamijku ku dhamaanaya idinkoo mahadsan way isku soo dhawaanayaan way iska can qaadayaan xag hore imanayaan musharrixiintu مشرحين تمدحينك في جنة ذابحي فلا نعاوية أسكرتا ندعم كوسحة دلدوية عيقية أدعين حدالي تبايلو كما ديبان دالو حلقنا دابا حاقين نقوي حلقنا كولا نقوي يشيز دالو